anigu waxaan hayaa sheeko waye waye sheekadan waxay ka sheekeynaysaa ardayow birigii taleefannada line line-ka isku tijaabin jiray axya qaraamidi axya qaraamidi allah imisar soomaari aniga ii tijaabi wax adiga raaca 5322 maxaa ka soo baxay nin ku jar sheeko sheeko qisooyin achiyo yahay ha wallahi hey habeen habeenada kamid ah ayaan dee isku dayay tijaabada iyo taleefankii ilaa war balde cabdi iyo wii tijaabi kaaga daran rabiro waxa jirtay beriga in intaanay de balaaranin in 10kii reerba oo hal reer taleefanka soo xirnaa jiray oo xafadaas uu isku dayay meshay laga garaacay jiray tan dhalinyarta dhamaan inay xafad isugu waday ma jirtay oo taleefanada laga wacan jiray dabatana inankani isaga markiisii janiskiisii bay gaadhay telefoon baa loo wacay telefoonkii Ilaahay amarkii day waxa halkaaga iyo waxa kaga soo baxday tiro job iyo johorad marka waxa fiican baa kaga soo baxday ina tiba la isbartay muddo la xiriireeyay muddo balma ee rabiro la isoo qabaneeyay laakiin inta badan aanay suuro gelin oo aanay suuroobin marka inaki inantu waxay kala degnaayeen kala laba daamood oo magaalada Hargeysa ah oo markaas day imka gawaadhi wax la helay soo dhawaadeen waqtiga basaskuna wadi bay ay qaliil ahaayeen dabeecana inaki inantii muddo waxay taleefankii ka xiriiraan oo taleefankii ay iska wataan ba maalinkii dambaba waxay go'aansadeen inay deys arkaan inantii ba markaa lagu yiri ii kaalay inaka xafadahoodii ayay timid oo inantii way soo xilqaantay dabeecana markii ay timi laba bas way soo raaday xafadahoodii bay inanka timi markii ay timi ba de halkaa la sheekaystay wadada la istaagtay oo barti la sheekaystay dabeecana inantii inaka markaa waxay u haysatay darabiro taleefanka iyo codka iyo muuqay lahay kala gaar buu ka dhigay qof yar ayuu cid weyn siin karaa dabeetana gabadhu deynaan isku tumatay oo jaf iyo jaharad la wayhayday meesha codkii ay u bogtay wuxuu ku noqday demuuq yar oo fandacal ayuu qaadanayay haye inanti markii buu isbedeshay inkii ku tiray oo maadu ha qofkii la hadlayo haan u hayo kan oo halkii baad ugu diidmo ay yar gashay inankina isagu istarax buu ku yahay deynantan waxaan oran jiray inantan dibiga leeg halkii buu inantii sisiye dabeetana guri buu diyaariyay wuxuu ku gurigayaga halkana kaas aynu ku sheekaysanaynaa dee ina mariyo kaleera inantii oo markaa inankii diidan wadee awalkii horeba ka booday markii ay muuqisaysaa waragtayba ayaa soo jeedisay inaanay wax guriye aanay u raacayn sheekana aanay la sii wadaagayn ee dee bal imanka halkan ay ku sheekaysataa dabeetana inanku uu arkay xoogaa in la isluugsan yahay wuxuu ku urinaa dee muuqayga haddad aragtay shakhsiyadeeda ka weynay deena dare shakhsiyadeeda ku qanac dabeetana halkii baa xoogaa iyo maya wallahi waa caadi iyo waa kano laakiin dee salka aan laga fadhiyeen ayayna ka arkay dabeetana inantu waa tan soo istaagtay baska kale ay saar inan karow sheet baa tahay jeebkaaga laguma boogaba ku shilay hadda way neeru gurigoodi jooga kanayda baskina usaa ila sinay la yoo inan marti laba xafadood ka timiin laba bas soo raacday oo daan kale ka timi xafad kale deeyada lafteeda wax doon soo waxaan babixiyo baska dubu saaro de aan babixiyana taa tabatana inankina waxay kaga dhagtaa in na walaal dariiq ma taagnaan karay abahay ba halkan dee jooga oo dad iska tagay hor dhaqa iyo mu ka dhacayni jeel hagba loo yidhi abiyan wii saacada ku wareegtay inantina waxay soo istaagtay wardaan ugu tagi maayay baskaadan ku soo raacay kaaysa halay saarnaada dariiqina way taagayna baska halkan xariirtooda ayuu ka dhaafaya waxa la soo taagnaado wax la soo taagnaadaba kolba qof garanaya inaan ko dhalin yara ayaa soo maray qofkaas markay isku siidaaya war hebel
ويقول كلا كحسن تدين أنا بيجي تاجني فريدي بوحمو ديدي كينا وار والله أوس كده فايو هل كي ودين كينا تسي سفر تاجني أي كوب يتمن كي هبين مو أي كوب قاعدة تينا تينا يسوي استاك تولك تجي مايو تقبل ويا كاره هذا بريسان كلا بريسان مايو ده ده بس أنا كورا بس كيسار بس كورا وهل كودي ما تو يوم كيف كيردي عيني أدي يا تيسكينا شيء كيسي وحبكم هو هتو ده هاي مر هروس كدر الله وحي سيدي سوهر تاغنا دي كوبي تمن كي هبيني ما نقطبا بس نتشيب كي سي كا واي عندنا كا واي واحد نقطي دنتو كو كلفتي انو كو انو انتي لوغايسي وسو لوغايسي وسو لوغايسي وسو لوغايسي كور غودي وين انتي كان غور دي هبين سق دحا تبتنا مركو كان اي بو دي انكي اسكا سو نوقديو تينا كي واح مر توكسو إريادة يمر ورابي سو إريادة بي أسو صح عن فرق كي واح عن فرق يا أجي واح كدوات كي كرو بوزي إسكا يميو أو يو درشة كذا سنانو غنا ماان تاكو هيا يا بلواي كا أرد سامي الله باري مدو ويقى يمين حيا إنان تو قوان كدو حا إن بس كلا سارو غورا لك حيو إنان كنا تشابكا كنا عساها marka muhiimadu ugu weyn waxay bas ka inaad doonayso asna ka dhiyaayayna sidii loo xalin lahaa hadaba sidii uma weelay xal buu keenayo ka ama halugaysi ama qaaday mar hadduu geeyay aqalkii sumaad tiray ood jiidis iyo qaadis way soo gurgeen marka mar hadduu aqalkii geeyay horta ugu dhameeyay hawshiisi ama asaga hadduu hal soo riyo ama asagoo toosa soo noqdo laakiin hadduu hawsha dhameeyay horta nin buu ahaa aad waxaan leenahay anagu nala dhalinyarada Dubai ama udaniyada dambana halka farheen ku diraya chinese ku imi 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 bad haysataane ilaahay dib wax badiyay marka maqaaxidi iyo suuqayno isugu keenkeen iyo hawl iyo whatsapp iyo facebook iyo meel aan ha ribsada meel badan oo la iska arkay iyo labada qofiga oo reeri ku jiro dis arkay hata life la soo gali karo isku arki karo dibaato badan oo isku qanacsan bay is arki karaan oo ay sheekada wadaag noqon karaan laakiin barigaada caqabad weyn ayaa jirtay waxa kale iga yaabsay waxa ay ahayd inanta intee ina ki diiday sulugtay hadana wali si hortaagana le deeda baska isar meendaday ka wi baajire taa problem kugu ruux waxa hatay istiraado lugayna mid weyn kareen ha ha baskini ma hayn marka halku waa isku tu dhamaadaano waa sub halka halku waa inuu ku tiraahdaa isar marka anuu waxaan oran kara naag naag bay hayd intaas ay sheekadaasina nagaga eegtay tan iyo kulanti dambana waxaan u dileenahay dhamaantii iyo dhamaantiin السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما شاء الله سود هذا. لجانكات شركة التلسوم محمل وحي كود ديارسي أديج إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوله هين وغوتشي وإيشا بلكتيدا أنتو سوق لنا يو هذا البقم هجر اللي يكون استعمال سوشيال ميديا كنا دعوة وراركا ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121